kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dambaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Hiddane sidoo kale Axmed Karaash ka dib xisadda Soomaaliland iyo dadka shacabka ee gobolka Sool xuquuq hubaysan oo ka wada tirsan al-shabaabna dagaal dhimasho badan sababay ayaa ku dhex maray gobolka Midig waxaana idiin soo gudbin doonaa xogaha laga helayo aagga magaalada Xaradheere ee labada Saciidan ay isku hor fadhiyaan iyo dadaalada lagu heshiisiinayo ee socda madaxweyne xasan sheekh maxamuud cadaadiiska ugu weyna ayuu wajahayaa oo ku aadan in maamul goboleed cusub laga dhiso aagga xiisadu ay ka taagan tahay ee Sool iyo Sanaag waxaa ka jira in ciidamada Soomaaliland ay fariisimo hor la kasii sameysanayaan deegaano ka baxsan aagga gobolka Sool xilli garaadka guud ee beesha degta gobolkaasi uu ku dhawaaqay inaynan sugeynin in ay xal loo raadiyo magaalada si xiisada ka jirta laascaanood isagoo dalbaday in ciidanka Soomaaliland iskaga baxaan gudoomiye sheekh aadan madobana waxa uu ku guuldareystay in mucaaradka koonfur galbeed uu ka dhaadhiciyo inay ka qayb galaan shirka baydhabo inta daawatayna qodobada wararkeena daawada ku soo dhow wararkaasi wararka dhameystiran subscribe saaray channel-ka follow garee oo share garee page kana oo kuma santay daawashada ila socodka wararkeena anna ku bilowna khilaaf xoogan ayaa xogta lagu helay inuu soo kala dhex galay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Hiddane iyo sidoo kale Axmed Cilmi Cusmaan Karaash madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland oo markana isku hayaan dhowr arrimood oo la xiriira xaaladaha soo kordhay xogtaanu helnay waxay muujinaysaa in la isku qabtay habka looga falcelinayo xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool dilalkaasi soo tarayay iyo tacadiyada ay geysanayaan ciidanka Soomaaliland ee ku sugan magaaladaasi Axmed Karaash ayaa dalbaday in si degdeg ah loo fasaxo dhammaan ciidanka qalabka sida Puntland isla markaana la siiyo ciidamada daraawiishta qaybahooda kala duwan ee ku kala sugan gobollada Sool iyo sidoo kale aageeda Sanaag qaybo ka mid ah iyo gobollada Midig iyo Bari Nugaal oo ka tirsan Puntland iyadoo weliba uu dalbaday in ciidamadaasi si toos ah ay wajahaan magaalada Laascaanood ilaa gacanta Puntland lagu soo celiyo waxaase arrintaasi ku gacan sareeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Hiddane kaas oo la xaqiijiyay in aynan u cuntaminin arrimaha la xiriira habka ciidankaasi ay u baxayaan iyo gurmeedka Puntland ay direyso Axmed Karaash ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la diro baaqiyo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadaas iyo in Puntland ay taageerto oo kaliya dadka deegaanku haddii ay doonayaan in ay ka baxaan maamulka Soomaaliland arrintaas ayaana sababtay isbarwaaga labada dhinac iyadoo weliba Saciidane uu ku adkaystay in uunan direynin ciidamada kala duwan ee qalabka sida Puntland arrinta ugu muhiimsan ee Saciidane oo kaga gaashaamanayo waxa ka mid ah in uunan dan weyn oo siyaasadeed ka lahayn gobolkaasi maadaama uu ku guuldareystay siyaasadii tartankii muddada uu ku jiray iyo sidoo kale in ay jiraan arrimo la xiriira inuunan markaan doonaynin gobolkaasi inuu Puntland gacanteeda ku soo laabto maadaama gobolka in maamul gaar ah loo dhiso asaga iyo Sanaag qayb ka mid ah ay tahay guuxa ka dhex yeeraysa qayb ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda arrintaas oo Puntland aan sii siinayn fursad wanaagsan dhinaca kalena waxa uu ilaalinayaa saaxiibtinimada kala dhexaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo ayana saaxiib la ah dhinaca Soomaaliland isla markaana maamushada kadaha badda caas ee Berbera iyo Boosaaso arrintaas ayaana sababtay in natiijalaan uu ku soo ilaado kulankii oo labada dhinac ay ku kala kaceen dagaal dhimasho sababay ayaa waxa uu dhex maray xoogaa ka wada tirsan shabaab kuwaasoo ku wada sugan aagga koonfurta gobolka Midig ee bartamaha Soomaaliya sida ay sheegtay dowladda federaalka ugu yaraan 10 xubnood ayay dhimashadu gaartay iyadoo weliba labadan kooxood ay isku hor fadhiyaan aagga magaalada Xaradheere ee gobolka Midig waxaana la aaminsan yahay in dirirtaasi ay ahayd mid horseeday isla markaana uu horseeday khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka ururka oo ku kala aragti duwanaaday habka loo jihaynayo xaaladda ka jirta guud ahaan gobolka iyo dagaalada ururka uu kula jiro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka waxaana taasi ay keentay in dagaal toos ah uu dhex maro kadib markii labada dhinac ay isfahmi waayeen waxay sidoo kale xogta tilmaamaysaa la isku fahmi waayay dhaqaalaha qaybsigiisa iyo sidoo kale saanada ciidanka iyo habka loo helayo
وأيانا أحمد مرن حوجن أو كذا شيء إسلام أركان سراكيل كود سجن أجاسي أي سابتين أي دجالمان وحصعنا يد ذا لو أي سوين أي أن مدحضة سرسرية أورك كوسو دور يين حكيان حيصدا إسلام أركان أي دبو ميديان عيد كود ما دام أي وجهة ين حالة الدجال وعذاك دولة فدرال كايا وري سو سارتي وحايا كوشيك تي إن دين عيدو أسكو هيان لعاقو لغاقا دي دتك سوماليين إيو سيدو كاليه إن أيسكو هيان أود إدا غعانتا كو هاي نيسا مغالادا إيه قودهان ديغانا دا خوستاقا مجيران إلا مدح بنان أو حقي جين كراتر دا دمشادا مركا لغا سو تاقا وركا دولة دا دي حيا السوماليا مدحوين حسن شيخ محمود إيا وجيه إيا عداسكو وبلار نايس لمركان كو عدن دسموها iyo sidoo kale abaabulka maamul gaar ah oo ay yeesheen gobolada SSC siyaasiyiin ayaa waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen in uu ogolaado inay amba qaadaan dhismaha maamul goboleedka iyadoo waliba gacanta Puntland aynan dib ugu laaban doonin aaga Sool sidoo kalena aynan ku laaban doonin gacanta Somaliland sida daraadeedna waxay soo jeediyeen in loo ogolaado in la dhiso maamul loogu magacdaro SSC State kaasoo ka arrimaya magaalada Lascaanood isla markaana sidoo kale ay tahay in ay gacanta ku sii hayaan xubnahaasi guud ahaan gobolada Sool Sanaag iyo qaybo ka mid ah aaga gobolka Togdheer ee loo yaqaan Madaxweyne Xasan ayaa waxa la sheegay in maalmihii la soo dhaafay cadaadiska soo wajahay waxayna u badan yihiin xubnaha arintaasi dabada ka riixaya xildhibaanada heer federaalka iyo heer dowlad goboleed ee Puntland ka tirsan iyo sidoo kale siyaasiyiin hore oo xilal ka soo qabtay dowladda isla markaana ka soo jeeda gobolka kuwaas oo dalbanaya inay si degdeg ah ay u timaado jawaab celin rasmi ah oo ku aadan xaaladda ka jirta Sool iyo sidii dowladdu ay uga falcelin lahayd dhibaatada dadkaasi haysata waxay sii soo tarayeen markaan tilaabooyinka uu qaadayo gudoomiye Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe kadib markii mucaaradku ay ku gacan sayreen inay ka qayb galaan shirka ka furmaya magaalada Baydhabo gudoomiye Sheikh Aden Madobe ayaa u muuqday inuu ku guuldareystay in mucaaradku ka dhaadhiciyo inay tagaan shirka bishan shanteeda ka furmaya magaalada Baydhabo kaasoo looga hadlayo arrimaha koonfur galbeed siyaasadda doorashada tan amniga dagaalka kooxaha hubaysan iyo sidoo kale xoojinta taageerada kala duwan ee ay u baahan yihiin dadka deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya arrinta ugu muhiimsan ayaa ah xiisadii ka dhalatay muddo kororsigii madaxweyne lafta gareen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka dhacay magaalada Baydhabo ee dadku ay ku dhinteen waxaana taas la doonayaa in xalkeeda la raadiyo isla markaana ay dhinacyadu meel kaga soo haraan iyadoo waliba gudoomiye Sheikh Aden Madobe uu muuqday inuu ku guuldareystay inuu gogosha u keeno xubnaha mucaaradka maadaama ay ku wargeliyeen qaar badan oo ka mid ah in aanay tagi doonin magaaladaasi sababo la xiriira dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira deegaanka ee haysta dadka koonfur galbeed iyo sidoo kale in xukunka uu ku gaamiray Cabdicasiis lafta gareen oo u muuqda inuu dhaxal ahaan u helay kursiga madaxweynaha koonfur galbeed waa sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada koonfur galbeed si walbaba ha ahaatee shanta bishan ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo shir weynaha u dhexeeya siyaasiyiinta koonfur galbeed iyo sidoo kale qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta ay ka mid ka yihiin gudoomiye Sheikh Aden Madobe madaxweyne lafta gareen iyo xubno kale kuwaas oo danaynaya in ay tagaan magaalada Baydhabo balse mucaaradka isbahaysiga ah ayaa sheegay inaanay tagi doonin magaalada isla markaana wixii ka dhaca aynan u aqoonsan doonin wax sharci ah maadaama madaxweynuhu uu qeyrun sharci uu ku joogo sida ay sheegeen sababo ahaatee dadaaladaas ayaa xilliga laga dareemayaa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xafiiska madaxweyne oo xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa si weyn isha ugu haya imaatinka mas-uuliyiintaas iyadoo weliba uu qaadanayo safar kale oo dheeraada oo ku tagayo meel ka baxsan deegaanada koonfur galbeed ugu dambeyntiina garaadka guud ee beesha degta gobolka Sool ayaa dalbaday in Soomaaliland ciidamadeedu ay si degdeg ah kaga baxaan gobolka waxaana ay iclaamiyay in aan la joogin waqtigii loo dulqaadan lahaa dhibaatooyinka noocaas isla markaana ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan isla markaana ay ka hor yimaadaan cid walba oo loo arko inay kasii horjeedo nabadgelyada gobolka Sool waxa uu sheegay in uu aad kaga walwalsan yahay xaaladaha isi soo taraya iyo wararka laga soo tabinayo magaaladaasi kuna aadan dhibta ay ku nool yihiin dadka iyo sida
أي تهي إن أي أنو لا دان قدهان الدعوة دين تسوح كنا مركي وكاقي من الدبالة كوررك دي الدعوة دان نقوع سبتاي سبسكرايب ساري جانر كفلو قريبا شير قريبا يجكنا وكما أسنتي الدعوة شضي لسوعد كوررك أنا وتكريب.